faraxsanahay fadhigan meesha ka dhacay iyo wadahadalka wanaagsan ee ka soo baxay. Annagu waxaanu nahay maamulkii heer degmo, waxaa joogay maamulkii heer gobol, waxaa qayb ka ah qaybta booliska, taliska ciidanka booliska muddo dheer oo halkan la waday. Guddigu waxay lahaayeen hawsha xalkeeda markaan dhammaystirno ka hor wax fulin la yidhaahdo aad samayn kartaan ma jirto. Maanta maadaama la ysku raacay qaybihii kala duwanaa badankoodii halkan ay ka hadleen, laga bilaabo berito, waxaanu fulinaynaa awaamiirta dowladda, waxaanu fulinaynaa sarifka lacagta ee bangiga ka soo baxa subax walba inuu noqdo sarifka rasmiga ah ee wax lagu kala gato qof kasta oo isku daya taa mid ka badan inuu wax ku gadana. Waxaanu ku qaadaynaa tallaabada ku habboon. Suuqa iyo maxaa la yidhahdaa xoolaha, suuqa khudaarta iyo suuqyada kaleba ka maamul ahaan waxaanu siinaa shatiyo ay ku ganacsadaan oo loogu ogolaado inay magaalada kaga ganacsadaan. Qofkii marka isagu caqabad ku noqda ganacsiga iyo nolosha dadka iyo lacagta Soomaaliga ah, waxaa sahlan inaanu kala noqono shatiga uu ku ganacsanayo ee magaaladan Garowaan ka siina. Waxaa dilaaliinta suuqa wax ka dullaasha xoolaha waxaanu siinaa shati ay ku ganacsadaan. Ciddii marka iyaduna caqabad keenta, iyaduna way sahlantahay inaan kala noqono. Suuqyada Inji iyo suuqa xoolaha waa laba suuq oo dowladdu leedahay. Qofkii awaamirta dowladda diiday inuu socodsiiyana waxaan u qaadanaynaa inuu awaamirta meel kale ka qaadanayo, isagana suuqa dowladda ku ganacsanmayo. Sidaa awgeed, waxaan rabnaa in aynu innagu isu turno. Ganacsigii hoos buu dhacay, maxaa la yidhaahdaa, ummaddii lacagta Soomaaliga heli jirtay oo ku shaqaysan jirtayna nolosheedii way adkaatay. Ganacsatada waxaa la rabaa iyo dowladdu inay noqdaan dadka xallinaya dhibaatooyinkooda. Ka dowlad ahaanna annagu qaybtayadii waa qaadannay. Dhammaan dadka hadda aan la hadlayo lacagta maalinlaha ah ee ay ku shaqaystaan, hadday tahay dejinta bakhaarada, hadday tahay suuqa xoolaha, hadday tahay suuqa khudaarta, hadday tahay suuqa hilibka, hadday tahay suuqyada maalinlaha ah ee waratada ah, iyaga oo doolar qaadaya oo dadka ka qaadaya, ayaanu annagu shilin Soomaali kaga qaadaynay canshuurta. Waxaasuna waxaan ilaalinaynay in suuqa uu Soomaaligu ka baxo oo dadku ay yidhaahdaan dowladdiina waa diid. Weliba hadda waxaan ku soo darnay baabuurta dadweynaha in shilin Soomaali laga qaado, maadaama iyagu dadka ay ka qaadayaan shilin Soomaali. Cadaaladdu waxay tahay qofku hadduu Soomaali qaadayo in Soomaali lagula macaamilo, dowladdu kula macaamisho, ganacsataduna kula macaamisho. Boqolkiiba 80 in ka badan waxyaabaha wax lagu kala gata waa lacagta doolarka ah, 20% ma dhamma lacagta Soomaaliga wax lagu kala iibsado. Sidaa awgeed, waxaan rabnaa qofna inuusan caqabad ku noqon Soomaaliga iyo wax kala iibsigiisa. Baabuurta BL-ka ah ama public transport-iga magaalada dhexdeeda ka shaqeysa, Soomaaliga ku macaamisha, Soomaaliga wax ku qaada, kaalimada shidaalka, waxaa la farayaa inay lacagta Soomaali kaga qaadaan marka ay shidaalka usoo doontaan. Ciddii sidaas fulin weydana waxaan rabnaa public transport-igu inay soo riboot gareeyaan si tallaabada ku habboon looga qaado. Waxaan rabnaa marka maanta waynu wada joognaa berito, waxaynu isugu nimaadnaa waa inay noqoto iyadoo qofkii Soomaali wax ku iibsanaya